dawal yar sida aad la socotaanba dalka Itoobiya waxaa ka taagan xaalad aad u kiran kadib markii ay jabhada faanuux ay ku dhawaaqeen in ay diyaaradaha dul marayo hawadooda ay soo ridi doonaan. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya ayaa waxa uu ka calaacalay dowladda Soomaaliya oo sheegay inay jabhadahaasi ay aad u abaabuleyso. Sidoo kale ciidamada dalka Itoobiya ayaa xuduudaha la keenay, ayaan barnaamijkan kusoo qaban doonaa haddii ay biiraado eroobnimadan muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin, waayo waxaad arkaysaan Itoobiyadii weyneed ee quwadda sheeganaysay in iyada lafteeda maanta ay dhibaato xooggan inay ka taagan tahay. Haddii aan ku bilowno qodobkeena ugu horreeya, waxa uu noqon doonaa jabhada faanuux waa jabhada ka dhaqdhaqaaqda gudaha dalka Itoobiya ee xamaarada, ayaa waxa ay sheegeen inay haystaan gantaallo aada u sarreeya, kuwaasi oo ay ku soo ridi doonaan diyaaradaha dul marayo. Diyaarada waxa ay sheegeen weliba gantaallada casriga ah ee dhowaan ay heleen inay gaareen ilaa 40,000 oo fiit, oo ay ku sheegeen in diyaarad kasta oo dul marayso inay kusoo ridi karaan, balse ay tahay halbeegooda amaba inta ay beegsanayaan. Ethiopian Airways oo ay sheegeen inuu yahay isha dhaqaalaha ee kasoo gasho Itoobiya, islamarkaasna ay doonayaan amaba aan dhahnay ninkan hadda meesha joogay Abiy Axmed, saas daraadeedna ay doonayaan in isha dhaqaalaha ee Itoobiya inay gebi ahaanba meesha ay ka saaraan. Waxyaabaha ay ku faaneen waxaa ka mid inay awood u leeyihiin xilligan hadda la taagan yahay la dagaalanka waxa ay ku magacaabeen haraadigii Abiy Axmed. Idan ognahayba in qaar ka mid ah duulayaashii diyaaradaha Abiy Axmed ee kuwa dibliba militariga inay is soo dhiibayaan, kuwa badan oo ka mid ah ciidamada dalka Itoobiya ee Abiy ka amar qaadanayay islamarkaasna uu amrayba inay dagaalka ay hogaamiyaan ayaa maalmaha u dambeeyayba isku dhiibayay jabhada iyo qaybo kale oo kala duwan. Dalka Itoobiya jabhada badan baa ka dhaqaaqa islamarkaasna hadda dagaalna ka wada. Waa ugu horreysa jabhada Faan iyo jabhada Oola oo dhanka oromada laftooda, labadaasba waa labada jabhadood ugu waaweyn ee halkaasi dhaqaaqa xooggan ka wado, iyo weliba jabhadahaas hadda awood xooggan ay u sheeganayaan. Haddaba diyaaradaha ama diyaaradda aan dhahna ee Ethiopian Airways ayaa waxaa soo fulay cadaadis xooggan, iyadoo oo weliba xilliyada dagaalka ay socdeen duulimaadyadii dulmari jiray dhanka dhulka xamaarada, gaar ahaan kuwa u socdo Yurub iyo Mareykanka iyo Aasiyada Bari, dhammaanba in laga wadajiyey oo hadda ay wado kale inay maraan. Haddana waxa ay noqotay duulimaadyada kale ee dul mari lahaa hawada ee dhulka xamaarada in la weeciyo. Marka Ethiopian Airways cadaadis xooggan bay mataan la kulmaysaa haddii Soomaaliya iyadana hawadeeda ay xirato, ay tiraahdo wax duulimaad ah oo dhanka Ethiopia ka imaanaya Ethiopian Airways ma jiri doono, mar ay soo kormari karaan. Hadday dhacdo, tii waxaa dareemi kartaan Ethiopian Airways inay khadka ay ka baxayso islamarkaasna ay burburi doonto, waayo haddii xamaarada inay nama soo durmari karto Soomaaliya ay diido, dee waxaa adkaanaya marka khadadka ay adeegsanayso. Haddii ay khad ay heshaan, waxaa iyadana meesha ku darsami doono saacado fara badan inay socoto, islamarkaasna kharash fara badan inay ku dhaqaaqdo. Taa marka waxay keenaysaa macaamiishii ay lahayd shirkadu inay meesha inay ka baxaan ayay keeni doontaa. Waa sida loo malayna haddii arrintan taagan ay sii socoto. Gudaha dalka Itoobiya dagaalo adag baa markasta ayaa ka soconayo. Abiy Axmed inta badan waxaa moodaa in dagaaladaas farada badan halkaas ka jiro inuu iska indha tirayo, balse waxaan la iska indha tiri karin waxa hadda ka taagan gudaha dalka Itoobiya. Burhanu Julla oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay Itoobiya inay dhibaato xooggan gudaha ka haysato, dhibaatadaasna uu ku sheegay cadowga deriska ay yihiin gaar ahaan Soomaaliya. Muuse Caxarbaani waxa uu cadowga deriska aan nahay ayaa dhibaato xooggan ka wada gudaha dalka Itoobiya.
هاتان مغلق جرتين إثيوبيا فرق جرين كويس الصوماليا برهان جلة وعاد قرية إن صومالي فرق جرين كويس قوي هدرك إثيوبيا ووحلو فرحه أو آد ونعستن هدي ما قرنا فرق جرين لوهن جاء أكل عربي جرين إثيوبيا هذا إثيوبيا صومالي سكر عربي سو وكل جبادي هذا سلك سمستان صومالي نمطه دونيا يعني. مركز وحيالو كل واجبك وحكم يا فرجلين فرجلين نوعية وحكم شعري إن نقالة يبوي بخبة إن لو بدي قيو أو درس كم تحن إكيه ريان ما جرنا كنا ما شاء الله صار مريو لكن وحيالها أي وجدين وهذا وكش كان يو برهان دولة يقاب مثلا يكمل نقطين هذا تقنا بنك حدودها وحا إذا لفت السؤال نيو ciidamada Itoobiya ee maalmo dambe la soo dhaweeyay goorka Wardheer gaar ahaan kuwa la doonayo inay dhankan iyo buuhooda inay ka galaan waxay la kulmeen iyada laftooda wax aysan fariinin oo ciidana aad u tababaran aad u badan oo hubkooda u dhamaystiran yahay oo isla khatar ah ayaa matan ay hor taagan min filim marka ayan intaan la eg inay meesha ay joogaan saadraad marka Itoobiya markii ay tan ay soo aaday iyo hubkay halkan ay keentay waxay ogaatay dadka gudahii in dagaal aad u xoogan iyo dhibaato badan inay ka taagan tahay marka ciidamada way qaybsameen ciidamada kuwa gudaha aad ilaa iyo kuwa halkan dagaal ka gali lahaa ma qaybsan karaan saa daraad marka xaalku waa ku adkaaday waxa ay isteen markana ay gari lahaayeen ciidamada waxa lagu talagalay ama ay Soomaali hore u qasantay in ciidamadan ay u qabtaan buuhooda ilaa la saaro iyagana ay xaggaas ay ka soo galaan dhankan mataqaanay oog ay soo jiraan ciidamada halkaas joogo kadibna laskugu tagalaa sacarood iyo wixii kasii dambeeya waa say iyaga aaminsan yihiin laakiin halkaas saan la soconno ciidamo aad u tira badan aad u tiga badan wadaniyiin ah dhulka iyaga ay leeyihiin ku dagaalayo ayaa mataqaanay yaa joogo saa daraaddeed markaa ma fudo in si fudud inta lagu soo galo in lagula wadeego lagula joogo mana dhici kartaan xitaa waa kaad arkayseen qaar ka mid garaadada isdi khaatuumo iyagoo hadlay ay sheegeen in xitaa haddii ay u suurto gasho inay dardaraan oo ay tagaan may ku sugnaan doonaan ama may joogi doonaan may ku lagi doonaan now suurtagal mataqaanaa maaha mana dhici kartaana wax dhacayna mataqaanaa maaha محمد جبوتاي ما تحدي هذا اللي يسمى تغنى وح كم ده سير لفتيس إنه جي ورئيسار أو إن ما دري دلس بينه نحي والد إنترلي وام نحي كل كان يبغى يسمع وحد كوف فكرة يسمع وحد دون ما تك يكون فكرة مدنا ما تغنى معه لكن والد إن ما دري هذا الدب إنه هو يرجع وح إن جد هاي التجارة الفرد بدن وح عصاو دار إنك سألوك شو جوا عيد كفر مثلا واحد وح إن جد هاي taas waa halka ayda barankaa tagno magaalada Hargeysa golaha wakiilada maanta waxa ay shalay waxa ay meel mariyeen miisaaniyadii marka miisaaniyadii marka la meel mariyay warqad baa kasoo dhaxbaxday oo dad ashkhaas gaar ah miisaaniyad loo sameynayo waa markii ugu horreysay oo ashkhaas qof shakhsi gooni ah loo sameeyay miisaaniyad shakhsigaasi ayay baraha bulshada si weyn ilaa xal ayaa loo waday waxaa la sheegay waxaa la soo sheegay iyo miisaaniyad intay ahayd kadib waxaa lagu soo dariyay hal nin magaciisa oo ninkaas wuxuu ahaa ninka waxa la yiraahdo ninka baraha bulshada ka difaaca Soomaaliya lacagta uu qaadanayo lacag mataan aad u yar maaha lacag dhowr milyan ee mataan ayaa loo qoray sidii warqadda ku qoran oo miisaaniyad mataan ah waa wali intaan la eg weyna ma arkin warqadda iyo baakii la arag iyo dowladda لكن شخصي مثلا دولت أستمر إيشو وعندك أول رسول الله هي دولت أيوة مثلا كده دفاع عن برح برشلة ما كناش ما لما نيرت برح برشلة كده دفاع أيوة مثلا إذا سرقوا بس كده لما مثلا برح برشلة سوين وسي وضع ده هو ده مثلا برا مش كان عن كسر كوب الخبي ربنا عطاء وحل خورة عوا وحنقول تلاقي برا مش كان عبيد كان حد صنعي إلى إن لو ده لو ده صحيح بدين